waxba qaybaha qaar loo galo wayna ka sheegnay meelaha kamid ah sababa awgeed baahdooda aan loo gali karayn laakiin waxa la doonayaa in duco midaysan iyo nabadgelyo baaq laga soo saaro si xal loogu helo furaha nabadgelyada laakiin hadii arinta qaranka la qabiileeyo meesha qibla waxu ka wadi maayo waa lagu kala tagayaa taa looga arinta qaranka ay doonayaan loo galo oo arintaas nabadgelyada dadka walaalaha ee wada dhashay ee wiil iyo aabihiisa ee imika la qaybtii macuusleeda koonfur ka jirta ka soconaysa waxaan anfacaya ma la way wadaagnaa dhamaantii lagu ciidan qaran baan leenahay maadaama ciidan qaran ahayn macuusleeda waa imika soconaysa oo ahri qabiil baa arintaa loo bedelay ninka ku talay xukuumadna ugu baaqay arintaa wax ka qabataan si toos ah xukuumad qabataan adligan koonfur ma aha macuusleeda ma shaqeysaa dawladda ka shaqeysa ciidan qaran ba ka shaqeeya ciidan qaran wuxuu ku dhaaqay iyo xukuumadna iyo taleeda waa inakeena xitaa inakeena u taalaa laakiin arin macuusleey iyo dagaal iyo qabiilka la isku huriyo arin soconaysa ma aha leh halaga waa toobaarinta waxna laga qabto walba si cad waxa lagu qabtaa arintaas taas waa arinta ugu weyn gobolka buuhoole qaabisan iyo buqdhakeen weyn oo aad moodi ciidankii qaranku markuu meesha ka soo baxay ee dagaal weyn ka dhacay meeshaas in hadda lagu buunbuunayo arin qabiil arinta waxaan la halka wax laga qabto waxa jirta arin kale oo nabadgelyada wax yeelaysa oo dadka gudisa ka jirta oo guurtidan aynu ka tirsanahay la soo wada eegaya dhammaan dadku soo wada eegayaan ragga qaar baa carabi ku dhufanayay xeer baabiliyo xoogaa yaala golaheenna xeerkaa yaala golaha ku wakiiladu ka soo gudbay xal baa beel beelaha ka mid ah soomaaliland ay mooday oo lagu kala qaboobay in nabadgelyo ay ku dhacayso dalka sida kaga dhacaysaan oo lagu wada qaatay badanka isku wada qaateen arrintii nabadgelyo inaku qaabsado guurtay in hortaalaa suuqana waxaa la xogmogay xajo waa dilaan xafla xajo ma ogee arrintaasi dhammaan ummaddii soomaaliland waxay soo eegaysaa maqaaxiya markaad maraysay war xeerkii maxaa ku samaysay munaafiqna wuu shaqaynayaa waxa inaga bixin bay beenki dhan abuur ka sameeyeenay waxaan oran lahaa midna birta duduub baa loo laqaa waxa allaada wixii nabadgelyada qaabilsan baynu qaabilsanahayaan ummadduna waxay ku soo heshiisaay xeerkaas intay dagaal isu dhaafay si deg dega hadii la doonayo inaan inagu dadka u talino oo golaha golaha ummadda u talin jiray uu noqdo oo golahan uu shaqeeyo xeerka laga hadlayo si deg dega oo aan la eegin waliba la'aluu golaha soo gudbiyey majoritiba ku soo gudbiyey waxaa soo jeedisay beel baa soo jeedisay ummaddii oo dhan baa qaatay inaka waxaynu ku haysanaa waxaan macquul ahayn waxaan allah xeerkaas siisaa layno dhaafiyo la'aluu nabadgelyada gudaha oonu ka nasanay hargeysa oonu ku nasanay markii xeerka la soo saaray ee beel beelaha ka midii ay sheegtay inay sidaa ummaddii ku heshiisay maslaxadda waa loo ogolyahay ada maslaxadda diinta islaamka oga maslaxaddaada diinta islaamka waxay ogoshahay wuxuu ummadda maslaxaddeeda nin kastana ku qasbaado marka bix maay mudan ahay saabaya marka waxaan oran lahaa mudanaya mudan gudoomiye iyo shu gudoonba waa reerka hal dhaafiyo oo siisa lagu dhaafiyo oo yaan mar dambe la oran mar hore waxay laga saarayeen mar dambe yaa loona guurti lahaysa